waxaanu ka cabanaynaa waadna arkaysaan sidaanu nahay waa jeegado waa buulal dad bukaanu ku haysanaa xaafada waa lana og yahay mawjadii baa lanagu soo jabiyey jigjiga yar ee deganayd waad ogtiin inuguba haamahan haamihii hadday nagu soo jabeen wuu na qaaday aqaladi wuu naga qaaday weelka wuu naga qaaday ilaahay baa nagu og biyaan isku wada haysanaa meel ay ka baxaan ma jirto waxaanu niiga madanahay biyahaa lanagu soo jabiyey jigjiga yar ina lanaga qabto ee tuumbadaa lanagu soo jabiyey xamasta iyo caruurtaa lagu soo jabiyey nin lacag la iska soo ooday anaguma lacag baanu haysanaama haysano muusud maxaa loo carari halkanba guddiga isku sheegta nabadgelya isku sheegta guddoomiyuu isku sheegaa midna ma haysano midna ma haysano runtana meesha deganahay dhowrdabrtmatmkama cabarayno dhowriyo labaatan saan deganahay wax saa maanta noo qaada weli maanaan arag biyo nagu soo hagaajiya weeyaan kabii buu naga qaaday oo dharkii buu naga qaaday oo weelkii buu naga qaaday oo malan jibsan xali weyday iyo habeen hore marka waxa wax ka cabada dhowbaala nagu soo hagaajiyey oo guryihii la tegey markaa dad jilicsan baanu haysanaayoo guryaha noo fadhiya oon ka kici karay annaan ka qaadan karayna dowladda sharaf kale waxaanu ka codsanaynaa inay si dhaqsaa nooga qabato biyaha nooga joojiso oo nooga qabtaan weliba maayirka maayirkaanu weliba ka cabanayna xilkiisii dhammaaday waxaanu doonaynaa inuu qaanbira nagaga qabto biyahan biyahana nagu soo jaayoobay ay dowladdu nagu soo jaaysay dhuumaha intaa leeg ba halkaa nagu soo joojiyey aqalladii bay ka dheeraadeen ay habeenkii xalay ha wax seexday lama leh hooyo markaa waxaanu dowladda ka codsanaynaa inay si dhaqsaa noogu qabtaan hooyo waxaan ka cabanaynaa biyihii baa lanagu soo hagaajiyey oo guryihii la tegey markaa dad jilicsan baanu haysanaayoo guryaha noo fadhiya oon ka kici karay annaan ka qaadan karayna dowladda sharaf kale waxaanu ka codsanaynaa inay si dhaqsaa nooga qabato biyaha nooga joojiso oy nooga qabtaan weliba maayirka maayirkaanu weliba ka cabanayna xilkiisii dhammaaday waxaanu doonaynaa inuu qaanbira nagaga qabto biyahan biyahana nagu soo jaayoobay ay dowladdu nagu soo jaaysay dhuumaha intaa leeg ba halkaa nagu soo joojiyey aqalladii bay ka dheeraadeen ay habeenkii xalay ha wax seexday lama leh hooyo markaa waxaanu dowladda ka codsanaynaa inay si dhaqsaa noogu qabtaan gudaha magaalada Hargeysa. Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayna dalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kalaa current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee idahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel waxaad adeega idahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group